maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xilka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimii hore ee wasaaraddaasi iyo waliba wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadani waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Salaadiin Marwaad Naadan iyo waliba marti sharaf kale intii ay munaasabadani socotay waxa laga jeediyay hadal dhinacyo badan taabanaya ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay shaqaalaha rayidka ah loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha shaqaalaha masaakiinta ah ay xaqooga u soo dhicisaa ee xaqooga loo diiday ee shaqalaanta waddanka ka jirta lagaga faa'iideysto waxay u doontaa xaqooga gabadha guriga u shaqeysa shaqaalaha ah hadii xaqeeda loo diido wasaaraddani way u doontaa wasaaraddani waxay u shaqeysaa caruurta waxay u shaqeysaa dumarka runtii waanu soo dhaweyneynaa haddaanu nahay dalada isku xidhka haweenkeenagaad waanu soo dhaweyneynaa muxuu ahaa wasiiradda cusub maanaan gaadhin halkii siday sheegtay agaasimihii halkii aanu doonaynay maanaan gaadhin laba wasiir iyo muxuu ahaa wasiir ku-xigeen ayaana loo magacaabay xilalkii kolley way dambeeyaan kama sii hor dhacayno madaxweynaha aad baanu ugu hambalyeynaynaa wasiir kasta oo wasaaradda yimaada iyo amba shaqaale sii joogay ha ahaato waxay ka cawdaan cadaalad darro waxay ka cawdaan cadaalad darro oo ah qofka imika awaal halkan laga lahaa toban wasiir bila soo shaqeeyey dee maanta inuu agaasimaha haadaabeed amba meel kale lageema wasiir ku-xigeen waxay ka cawdaan cadaalad darro waxay ka cawdaan inuu wasiir kasta reerkooda meesha ka soo bixiyo laakiin waxaan u malaynayaa tan inaan ahayn tii noocaa noqonaysa wasiirada waxaan kula talinayaa dadka idinla shaqeynaya ha ahaadaan reeraha kale nibqashiin waxweyn ururidiina samaysta haddaad cadaalad doonaysaan nin lasoo magacaaba intuu qabta way kooban tahay laakiin innakaa shaqaal ahaan cadaaladda hayna ka xadaya innagaa seexna ka kale kale innagaa qarinayna waxoo dhan innakaa nin walba u sameynaa innagu haddaynu cadaaladda sameyno shaqaaluhu ay cadaalad sameeyaan ninna kuma dhacayn ina lana soo magacaaba wasiir iyo wasiirada ninna kuma dhacayn aynu innagu waajibaadkan ka soo baxno sacaadada wasiir waxaan kugu rajaynaynaa waxqabad wanaagsan cadaalad wanaagsan ururadeeda shaqaalana waxaan doonaynaa inaad gacan iyo waxqabad ayaanu ka rajaynaynaa diiwaankii asadkii ama mataqaana hantidii dowladda ee wasaaraddan ay lahayd inay tahay teleer kale wareegaya tii saxdii ee aan haynay iyo in kale sidoo kale xafladu sida u dhacaysaa inay tahay sidii ay soo jeediyeen golaha wasiiradu abraaceega iyo maqaranaysaa sida loo qabanayaba iyo inaan goobjoog ka ahaano intaaba way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan loogu soo casuumeen muuji dadaal waa lagugu ogaa qof howlkarabaa tahay qof tacliinlabaa tahay ummadda hawsheeda iyo hantideeda iyo waxay kugu waajibkay kugu leedahay sida ugu aada ugu hagar baxayso aday ku jirtaa waanaad ka soo bixi kartaa waxaanu ballan kugu qaadaynaa haddii aanu nahay bulshada weyn ee Soomaaliland ama dadka jecel horumarka Soomaaliland inaanu si buuxa kula shaqayn doono taxda amrag wixii aada nooga baahato hadday tahay walaalnimo hadday tahay talo hadday tahay garab waanu kula barbartaaganahay shaqadii arrimaha bulshadu shaqaalaha joogaa waxa weeyaan 186 wasaaradda gobollada jamhuuriyadda oo dhan gobollada waxa noo jooga waxa weeyaan haa xarunta waxa ka shaqeeya 133 shaqaale ah oo isugu jira aqoonyahanno looyero xirfadlayaal nooc walba wasaaraddan way leedahay oo ka shaqeeya gobollada waxa noo jooga 53 qof maadaan shaqaalaha 17,000 ayay sii marayeen shaqaalaha dowladdu golaha wasiiradu wuxuu ahaa wax yar wuxuu gaarsiiyey ilaa 80 taas waa shaqo abuur madaxweynuhu rag buu tahay u xidhay rag buu dabuur shiday shaqadu abuuray waxaa kaloo aan kuu sheegayaa madaxweyne inaan laga maarmayn wasiirka ku-xigeenno sababtoo ah markaa isqabtaan agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka shaqeeya goontii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dalka jamhuuriyadda soomaaliland waxaanu yidhi kulli hadalka la dhammayn kari maayo arrimo badan oo maamulka aniga doonayna inaan ku wareejino aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina waa nin mahadnaqayaa waa ku faraxsanahay dareenkayga in gabadhaas oo dee ah macnaha howlkar xisbiyahana in xilkii maanta loo soo magacaabana aad baan ugu faraxsanahay waan kusoo dhoweynayaa waxaan ballan qaadanaya biidnillahi tacaala inaan la shaqeeyo wixii xogeen hayana inaan la wadaago shaqaale fiican baa iyadna u jooga biidmillaahi tacaala
لكن waxa la doonayaa department labda in la qiyaaso xajmiga ama capacity-gis iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa hay'adaha kale ee dawladda iyo hay'adaha kale ee caalamiga ama kuwa maxalliga ama kuwa UN waxa ku soo dhaweynaya oo ii sharaf sidoo kale waxa halkaas ka hadlay wasiirka cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland waxaanu yiri runtii waan uga mahadnaqayaa intii hore madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo inta lamidka ah ee gacan ka geysatayba anaguna waxaan ka hinda ahaan aan balan qaadaya anigoo dareenka ilmahayga ku shaqeynaya awooddayda aan la kaashanayo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah inaan waxba ka hagran doonin بإذن الله الرحمن وحرير كوسار ستار تي في هرجيسا